wadaha qiimaha badanow dhammaanteen waxa aanu darbanahay samaysashada caadooyin kastan iyo ka tagista caadooyinka liita waxa aanu xarka xidhannahay sidii aanu la qabsan lahayn caadooyinka wanaagsan innaga oo ka tagaynaa kuwa aanu malaynayna inay hagardaamo ku yihiin mustaqbalkeena muuqaalkan ayaan jeclaystay inaan kugula wadaago toddoba qaad oo aad uga tagi karto maankaaduna ula qabsan karo caado wanaagsan ee dhammaysa muuqaalka ilaa dhammaadka kow go'aansiga iyo himilada cad waxaan ognahay in wax walba oo muhiim ah ay ku bilaabmaan go'aan iyo himilo cad marka aad maskaxdaada u sheegto sababta aad u rabto inaad caado cusub samaysato waxay maskaxda ku diyaarinaysaa inaad la qabsato isbeddelkaas tusaale ahaan haddii aad rabto inaad jimicsi bilowdo go'aanso sababta aad u rabto ma caafimaadkaaga ma firfircoonidaada jidheed mise muuqaalkaaga laba ku bilow yoolal yaryar oo la gaari karo ha isku dayin inaad hal mar wax weyn bedasho tusaale ahaan halkii aad jimicsi badan ku bilaabi lahayd hal maalin ku bilow 10 daqiiqo oo fudud maskaxdu waxay si fiican ula qabsataa yoolalka yaryar taasoo dhiirigelinaysa inaad sii wado ku celcelinta si joogta iyo ku celcelintu waa furaha caadooyinka markastoo aad samaysay dhaqankan cusub maskaxda ayaa baranaysa waxa ayna noqonaysaa mid dabiici ah haddii aad maalin walba ku celceliso waxaad arki doontaa isbeddel weyn muddo gaaban gudaheed afar ku xidh caadada wax cusub ama wax wanaagsan sida aad maskaxda ugu dhiirigelisay inay qabato caado cusub ku xidh waxaad jeceshahay tusaale ahaan haddii aad wax akhrinayso ku xidh akhrinta waxay nafis ku dareemayso ama abaal shan ka fogow waxyaabaha keenaya caadooyinkii hore si aad u beddesho caado xun waa inaad ka fogaato xaaladaha ama dadka kugu riixaya inaad ku noqoto dhaqankaas haddii aad rabto inaad joojiso isticmaalka taleefanka habeenkii ha gelin qolkaaga taleefanka marka aad seexanayso lix adeegso xasuusin iyo qalab ka caawinaya isticmaal qoraallo xasuusin saacadeed oo taleefan ama barnaamijyo ka xasuusinaya inaad samayso caadada cusub xasuusinta joogtada ah waxay maskaxda ka caawisaa inay diiradda saarto isbeddelka qodobka ugu dambeeya ama toddobaad dhiirigeli naftaada u abaalmari guulahaaga marka aad gaadho horumar kasta oo yar iskugu abaalmari waxay noqon kartaa hadiye yar nasasho ama waxaad jeceshahay abaalmarintu waxay maskaxda ku xoojisaa inay sii wado caadada cusub waa toddoba qaab ee ugu muhiimsan ee maskaxda loogu qabsan karo caado cusub isbeddelka caadooyinku waa safar u baahan dulqaad iyo qorshe laakiin adigoo raacayo tallaabooyinkan waxaad si sahlan uga gudbi kartaa caadooyinka khaldan una guuri kartaa nolol cusub oo wanaagsan mudane mamarwo waad ku mahadsantahay inaad nala joogtay ilaa halkan waxaana filayaa inay kaa go'an tahay isbeddel dhab ahi fadlan like saar muuqaalka subscribe la channelka dhe oo la wadaag asxaabtaada si iyaguna uga faa'iidaystaan ilaa kulan ka dambe nabadgelyo daawadayaasha qiimaha badanow